Soomaali gaaraysa 250 oo ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Eeq Cabdalla. 260 qof oo Soomaaliya oo noqonaya tiradii ugu badnayd ee qaxooti Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo noqday tan iyo markay dagaaladu ka qarxeen dalka Yemen ayaa soo gaaray dekedda magaalada Boosaaso iyadoo ay goobjoog ka yihiin gudiga Puntland ee u xilsaartay dadkaasi soo qaxaya mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo mid degmo waxaana sidoo kale qaabilaada dadka qayb ka ahaa hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanada Puntland dadkani oo u badnaa haween caruur iyo rag waxa markay ay ka soo degeen doontii keentay loo sameeyay gurmad dhinac walba leh sida gargaarka cuntada iyo midka caafimaad halka qaar kood oo xanuun dareemayna loo qaaday goobaha caafimaad ee Boosaaso hay'adaha samafalka ayaa dadkan si gaar ah dawladda uga shaqeynayay sidii loo dejin lahaa isla markaana qof walba halka uu rabo loogu celin lahaa iyadoo qarashaadka ay bixin doonaan hay'adaha waxana dawladda dhankeeda ay fududeyn doontaa shaqada socota ee gurmadka qaar ka mid ah dadka Soomaalida soo qaxay ayaa tilmaamay nolosha Yemen inay ahayd meeshii ugu xumayd abid isla markaana xaaladaasi ay saameyn xun ku yeelatay ayna sababtay inay isaga soo hayaamaan maanta shucuurteeda lama soo koobi karo aniga oo kan ka maqnaa 17 sano oo aan ku tala jirin in aanan noolimaado laakiin aanu aan noolimi taas ilaahay baa mahad iska leh taada kalana anagu qaxa iyo burburkaas anaga soo saaray muddo badanna waa soo socnay dhul badanna waa soo maray magacaygu waxa la dhahaa Cali Xuseen Cali waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo Sancaana ka soo carooday marka waxa way caruur ay joogtaa Sancaa Sancaana aad bay ugu dhacday marka jabalka la garaacayo hoosisan deganeen laba caruurna جمعه او قرح دعاي مساجدك اي ugu dhintee laba caruur walaalahay iyo dadkayga dhan xaq ay ku nool yihiin hata basan laha baskay waa iskiga soo cararay way gubeen marka dhibaatada san ka soo cararay daan salaam aan duqadir maxamed wa walaal alhamdulillah shukrulla insha allah alhamdulillah kulayna sadeena wa leemaane dadki jirina allah ka soo bixay kulay meeshas meel oo xabada yiruutay ma aha barnaamij kala ka socod walaal wadankaygan jooga kulay meel aan socdo ma walaal magacaygu sadan waxa wa abduqadir maxamed ahmed waan kiimay dalka Yemen oo ka jirto duruf ziyada oo dagaal ka jiro waana ka soo qaxnaa inuu aabu jeeda xal ilmiga waa kuwana laakiin banaanka joogta yaani naftina la soo baxnay adi waan koobna afar iyo haaska iyo aniga waa lix markii hore Sanaca ka soo qaxnay cadalan ku soo qaxnay cadalan hadana xabad loo qaday mid mukalla iimaane mukalladii hadana waxa la dagaal ka socda sidii aan ku soo baxnay markii dadkani qaxootiga degeen lana qaabilay waxa warfidiyanka kula hadlay gudaha dekedda Boosaaso mas'uuliyiinta dawladda sida duqa Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan wasiirka degedaha gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcad badeed Cabdullaahi Jaamac Saalax iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdullaahi Xaashi Qoob Deero waxayna dhamaantood sheegeen in dadkan si isku mid ah loogu gurman doono maanta sida la socotaan waxa inoo yimid dooni ka timi dalka Yemen oo deriska nahay oo waayadan dambe dagaalku ka socday dhibaatada weyn ee hayso dadka walaalaheena oo dalka tooskeena badi noo dhaxayso dadka soo cararay oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira dadkaas waxaa loo soo dhaweeyay si qurux badan waana la dejiyay waxaana maxaaliga loogu talagalay oo loo qorsheeyay in si wanaagsan oo insaannimo leh oo maxaaliga yiraahday maxaaliga wanaag leh in lagu soo dhaweeyo dadka Ilaahay haddana soo gaaray waxa weeye waxa weeyaan 446 waxayna kala yihiin 44 qof oo waxa weeyaan dad intay iyagu doonay la socda meesha ku go'doon ama iska soo raacay doonyaha iyo dad hore u deganaan jiray meesha bay isugu jiraan dadkaas waxa weeyaan 447 waa rag 446 waa ciyaal 409 waxa weeyaan waa dumar doonta maanta timid oo hadda taagan 206 bay sidaa caruur iyo dumar iyo rag isugu jiray dad waayeelaba qof walba qaxooti waa soo dhaweynayna hawlgalka maanta dekedda ka dhacay wasaaradii ay khusayso dhammaan way joogeen madaxduna waa joogeen arrintuna si fiican bay u dhacday annaguna waxaan isku dadkani maaha dad maxaabiisa iraadiga ahada dadkani maaha dad maxaabiisa waa dad qaxootiya sida ugu hufan oo ugu nadiifsan ayaan arrintooda u handalgareynaynaa iyadoo aan tixgelinayno oo ay tahay lagama maarmaan dadka dhalinyarada ah oo muhaajiriinta in si fiican loo iskiriin garayo loo baaro
هذا ما إياه محابس وأنا حقه ودورينا ترد القحطية هذا تميد وحي ترد الصومالي السوق حد جالسين يعني بقولها القف كوسوسو قريدة كان ذا بونتلان وحن أنتوا ذا بدن أي رجينا يعني إن ذلك ذا الصومالي أي سوي جوجان ما دام أي سوقات كاتي حالة اليمن أو يهري قد جناين تجنا ذا حبها يا بونتلان جودها وحسي هذا مدين كان وجسوا ذا جيا قحطية هذا فرب بدن أو صومالي أو كسو عرر ينورش اليمن أو سوقات كان يسا محمد عبد الله صومالي شانل بوساسو.